home to a remarkable inventor, Abbas ibn Firnas. Astronomer, engineer, inventor. Ibn Firnas is fascinated by the laws of flight and has built his own flying machine. Abbas ibn Firnas wuxuu caalim ku takhasustay cilmiga xiddigaha, kimiistariga, injineerinka iyo cilmiyo kale oo badan. Waxa uu hal abuure, waxa uu mar ku fikiri jiray inuu wax cusub soo kordhiyo, waana maskaxdii ka dambeysay in la helo ama la sameeyo diyaarad, isagoo ku fikirayay inuu duulo sida shimbiraha. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaanu ku ogaanaynaa diyaaradii ugu horeysay dunida, kormaa la sameeyay, xagee lagu sameeyay, yaasi sameeyay. Magacaygu waa Axmed Maxamed, halkeena waa Halgan Media. Ku soo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Abbas ibn Firnas waxa uu ku fikiray inuu duulo sida shimbiraha oo kale si ay ugu suurto gasho. Waxa uu mar baan dhahna raaci jiray qaabka cajiibka ah ay shimbiruhu duulaan iyo sida uu Alla u abuuray. Kadib waxa uu sameeyay aalad si uu ugu duulo sida shimbiraha oo kale. Taariikhdu markay ahayd 1912-kii, waxa uu fuulay minaaradda masjidka Qurduba, waxa uu la rajeynayay inuu duulo sida shimbiraha oo kale. Abbas markii uu minaaradda korka uga baxay, uu iska soo tuuray, waxa uu naruhu ugu soo dhacay si daran. داوا وانا كسو غاري، لكن عباس موسى نيجرين مر لباد اي isku dayay inuu duulo isoo sameystay qalab ka duwan kii hore. Marka waxa uu ka sameeyay baalasha barbarka, wuxuuna fulay burta ugu dheer. Waxa uu suurto gashay inuu duulo sida shimbiraha muddo 10 daqiiqo ah. Kadib waxa uu dhuhu ugu soo dhacay si xoogan, waxa uu dhaawac ka soo gaaray dhabarka. Haddaba kaas waxa uu isku daygu u horeeyay ee duulimaad iyo abuurida fikradda diyaaradda. Haddaba iyo sameeyay diyaaradda aynu maanta furno. Diyaaradii u horeysay ee dunida waxaa si rasmi ah loo shaaciyay sameynteeda 17 December 1903. Waxaa sameeyay laba wiil oo walaal ah oo lagu magacaabi jiray Wright Brothers. Labadan walaalaha waxay ahaayeen kuwo marba ku fikiri jiray inay sameeyaan aalad duusha. Hooyadood waxay ahayd mid aad u taqaanay farsamooyinka, xisaabta iyo cilmiga sayniska, taasoo keentay in carruurtoodu wax badan ka bartaan. Waxay lahaayeen wiilashu meherad printing ah ama daabacadda joornaalka. Kadib waxay furteen meel lagu dayactiro baaskiilada ilaa ay yeesheen meel lagu sameeyo baaskiilada. sanaddu markay 1900 waxay tijaabiyeen diyaaradii ugu horeysay, waxayna ku tijaabiyeen meel cid weyn ah si haddii ay u soo dhacaan aanay xubin noqon ama waxba u gaadhin. Intii u dhexaysay 1900 ilaa 1903 waxay wadeen tijaabooyin iyo horumarin dhan kastaba ah, iyaga oo ka faa'iidaysanayay kana digtoonaanaya khaladaadka ka hor imaanaya, xalinayana caqabaadka soo wajahaya. Markii la gaaray 17 December 1903 waxay ku guulaysteen inay sameeyaan diyaaradii u horeysay. maalintii u horeysayna waxay sameysay diyaaraddaas 4 duulimaad. duulimaadkii u horeeyay waxay kor u kacday 120 feet, halka kii labaad iyo kii saddexaad lagu daray mid walba 120 feet. kii afraadna waxa uu ahaa 600 feet. waalihii waxay ku tala jireen inay sii wadaan farsamadoodii iyo naqshadaynta diyaarado cusub, balse waxaa geeriyooday mid ka mid ah sanaddu markay ahayd 1912-kii. guud ahaan intaasaan ku saafmeelaynaa muuqaalkeena maanta. daawada haddii uu ku qanamay muuqaalku ilaaway inaan leegsaartid lana wadaagtid asxaabtaada. haddaad nagu cusub tahayna nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada ku xidhan channelkeenna. mahadsanediin. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Look out below! Who's that? That's my good friend Abbas ibn Firnas, who gazed up to the heavens, passionate in his belief that man could fly. Whoa. Indeed, he dared to dream about flying 1,000 years before.